labaad waxaan hambalyeynayaa jirka lixaad ee golaha dhexe guddidii heer qaran iyo guddidii heer gobol ee sida quruxda badan uga soo shaqeeyey halkan aynu fadhino ee qiimaha iyo qaayaha badan waxaan leeyahay ilaahay idinka jasaay mariyo wax badan baa qaabateen ugu horeeya guddoomiyaha xusbiga gudoomiye axmed cabdideer ee guddoomiyaha kursi samaa axmed cabdideer ilaa saaka guddoomiyaha reer boore mana waxaan leeyahay waxaad samayseen wax wacan oo aad qabateen martidii oo dhan baa soo dhaweyseen aad baan idinkana idinku hambaryeynaya anigu saddex qodob oo yalana baan ka hadlayaa horta doorashaa soo socota marka ugu horeysa doorashada soo socota waxaan codsanaynaa haweenka liiska hore in lagu daro